maanta kulankii u dhexeeyey saxaafadda gobolka Hiiraan iyo wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu ku saabsanay isxogureysi ay isxogureysanayeen wasaaradda warfaafinta iyo saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Beledweyne. Runtii waxa uu ahaa mid maaragtay lagu kuurgalayay xaaladda ay ku shaqeeyaan saxafiyiinta gobolka Hiiraan oo muddooyinkii ugu dambeeyey aysan kala warqaadin wasaaradda iyo maaragtay saxafiyiinta gobolka howlgasha. Runtii waxaa ka soo baxtay xogo muhiim ah oo ku saabsan sidii loo midayn lahaa saxafiyiinta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ku dhaqan iyo sidii maaragtay loogu sameyn lahaa dalad ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta gobolka Hiiraan, kadibna loogu gudbi lahaa maaragtay dalad ay Hirshabeelle saxafiyiinta gobolka Hiiraan ay ku wada midaysan yihiin guud ahaan dalada Hirshabeelle. Filal xamdu, kulanka waxaa maanta marti ku ahaa oo kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isaga maalmahan ku sugnay magaalada Beledweyne. Ujeedka kulankana wuxuu ahaa maaragtay sidii loogu dhaabageli lahaa sida ay u shaqeeyaan saxafiyiinta gobolka Hiiraan. Runtii wuxuuna kusoo dhammaaday jawi is afgarada. Waxaan rajaynaa insha allah kulamo caynkan oo kaleeta in maalmaha hoo socda ay dhici doonaan iyagana ay ayahooda iyo danahooda ay uga tashan doonaan saxafiyiinta ku dhaqan guud ahaanba gobolka Hiiraan sidii ay u yeelan lahaayeen dalad guud ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta gobolka Hiiraan, kadibna loogu gudbi lahaa dalada guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku matan yihiin maaragtay labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle dhexe oo guud ahaanba loogu sameyn lahaa dalad mida. Runtii waxay ka hadleen fikirro kala duwan ee saxafiyiinta gobolka Hiiraan iyagoona sheegay baahiyaha iyo maaragtay dhibaatada ka jirta gobolka Hiiraan, ha ugu badnaatay xarigyada loo geysanayo saxafiyiinta gobolka Hiiraan oo mar walba soo laabto sidii loogu gudbi lahaa. Runtii waana laisla gartay wasaarad ahaan iyo maaragtay iyo saxafiyiinta gobolka Hiiraan, waana laisla meel dhigay in intaasi aysan soo laabanin. Insha allahu tacaala maamulka gobolka Hiiraan iyo maaragtay saxafiyiinta gobolka Hiiraanna waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inay noqon doonto mid isku afgartaan guud ahaanba. Way socon doonaan kulamadani, waana joogtay doonaa haddaan nahay bahda wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle